Hadi salaam ya meel kasto dunida joogtaan ba boqol qof ka badan baa ii soo diray khudbadii boqor buur madow laba kelmadood oo qudhaan odhanaya maanta hadalkayga waa badna boqor buur madow wuxuu yidhi reerka samaroon la yidhaahday cadow bay nagu yihiin wax cuqdad isaaq ba hay suuri samaroon cuqdad isaaq ayaa hay suuri waxaan lahaa boqor buur madow haddii samaroon cuqdad isaaq hayso waxataa lama caddayn karo inay cuqdad hayso samaroon sababta maamulkiinu ka tirsan yahay markay hadlayaan siday u fog yihiin inay soomaali uga sii fog yihiin ragga dowladda maamulka ku jiraay idinku ugama fogidina ee waa aflagaadayaan soomaaliya uma aflagaadaysaan markay hadleen waxay dhahaan qarannimaan la soo noqonay iyagaa yidhaahda ragga samaroon idinla joogaan saasay dhahdaan weliba waxay ku tartamaan samaroonku inay noqdaan muxiis idin ahaadaan ayay ku tartamaan markaas samaroon cuqdad inuu idiin qabo anigu ma rumaysin laakiin waxaan rumaysanahay adigu inaad soomaali cuqdad u qabto markaa boqor buur madow ma cuqdada samaroon idiin qabo iyo taad idinku soomaaloo dhan u qabtaan dee baa weyn adan jawaabta kaasi weeya samaroonna kablad baan odhanaya samaroon waxaan leeyahay abtiyaal reerkan isaaq haddaad cuqdad ku tihiin ood cuqdad u qabtaan dee uga baxa dhulkiisa oo maamulkiisa uga baxo faraa uga qaada oo boorama iskaga noqda maxaad amanaya dharaaralkan muxiiska isku haysataan inaad isaaq muxiis u noqotaan adigu iskugu haysataan ood ugu tartamaysaan ood calamada u qaadataan ood sacabka ugu tumaysaan dad aan ku ogolayn oo kule cuqdad isaaq baa haysa samaroon uu boqorkoodii sheegayo meel ka sarreysa boqorka ma jiro boqorkoodii baa sheegayo cuqdad isaaq unbaa haysa markaa dee uga taga dhulkooda uga taga maa madaxweynihiinu uga taga madaxweyne kuxigeenkiinu dhulkooda uga taga inaad iyaga muxiis u noqotaanna inaad soomaali muxiis u noqotaan baa idiin dhaanta maadaama abaal aynay idinku qabin waayo kuwa siyaasiyiinta samaroon waxaan arkaa inay xataa isaaqa ka fog yihiin odhaadaan aqoonsigeygii baan la soo noqonay oo etoobiya mid ammaanaya marka iyo uheesaayay etoobiya maadaama isaaq uu dhul siinaya aqoonsi darteed buu ugu heesayay marka dadka reerka sidaa idinku daacad siyaasiyiinta samaroon ay daacadda u yihiin iyagu waxay idiin arkayaan inaad cadow ku tihiin cuqdad ku tihiin dhex joogta ayay idiin arkayaan marka wixii iyagu idiin arkayaan ayaa saxa taa idinku isku arkaysaa sax maaha ta kale boqorku wuxuu yidhi isaaqu jabuuti xornimadeedu way ka qayb qaateen waa runtaada boqor isaaq way ka qayb qaateen reerka garxajis la yidhaahdo ayaa xornimadii jabuuti qayb ka qaatay oo nala halgamay oo nala dhintay oo magac iyo martabad maanta ku leh laakiin wax badan uma anaan tarin abaalkii weli waa nagu leeyihin garxajis iyagaa nala halgamay oo qaar baa ku maqan oo iyagoo nool lalaayahay ilaa iminka oo qaar baa indhaha lagaga soo saaray garxajis laakiin reerkii iyagu gaalada la socday baa guulaystay oo habar walbaa meeshii ba haysatay qof qura 37 mas-uul oo sare oo habara wala ayaa jira nin qudho garxajis kuma jiro taasina waa doqonnimo annaga xaggayaga ciise adhaan haddaan nahay waan ka xunnaa arrinka inaan correction samaynana waan rabna correction baan samaynayna haddii alla idhaahdo su-aashata kale aan rabaa inaan weydiin boqorku wuxuu yidhi jabuuti haddii ay nagu noqoto cadow low yacaddo unbaan dhiganaynaa artilleri oo ka tuurayna low yacaddo markaa madhowl isaaqda ma dhulka ciise intaad ka tuurto ayaad jabuuti ku tuuraysa taana waan jawaabteedaan kaa rabnaa sayla gaarisuu ka yimid ismaaciil bargeelaani ismaaciil bargeel isku magaalaana gaarisaan ku wada dhaalnaa labada iyadu ilmaadeerna waana gaarisa 40 kilomitr bay saylax ka fogtay xagga hargeysa ka xigta marka ma artilleri baad keenaysaa low yacaddo saad sheegayso oo soomaaliland kugu raxsantay waxa weeye bafalson wax la yidhaha in la sameeyo weeyaan jabuuti way ku qasban tahay maalmahan oo dhan waxaad ka hadlaysaan in jabhad jabuuti loo sameeyo oo jabuuti la duqeeyaad ka hadashaan jabuuti waxaan rajaynayaa ismaaciil margele inuu bafalson sameeyo oo arabsiyo bafalson ay noqoto oo qori la tuuri karo wax 5 kilomitr gaadhaya oo bafalsoonka hadduu soo dhaafo halkeeda lagu burburiyo jabuuti awood bay leedahay tu samada cirka ah iyo tu badda ah iyo tu dhulka intaa way leedahay bafarsoon bay ka dhigi kartaa halkaas arabsiyo ayay noqonaysaa xuduudda jabuuti waayo dhul ba uma baahna somalilandu
وتتري إثيوبيا سينين أيوة بحين هنا مركب دول ما بعدين جبوتها أو باهن ودارت هذا في السنة إسا وأنت عيسي سمرون شوغنا ويكون درسنا إسا أنت أنا ساو أجو تكلم أبي أحمد وحور أنا وصومالي من نمد إذا يانو دمنا اتكلم ودي ما تيم جرتو قرن نمد الصومالي نم صومالي بربورين أيوة كلا قيبنا يعني ما يبور وحنو باهن هنا الصومال نلهش سو أنت أسوس شيء أقصدي إيو روحي وسدوليمات كي يعيدن كي وحمش أبي أحمد وحبا بين بلا أبو رأي وحبا بين إنه الصومالي من كلا قصنا يا إيو وان كلا أفكي سوك الشيء أنا قاعد من نود من نمط الصوماليات صومالي إنه كلا قوادنا مرة بنا كرا نمط الصوماليات نوال لنا إن نفي ما الله وانكو بحن ساسود أبي أحمد هذا كي سوق قال إدول بالا سنة يا إدول بقادنا ساق وحلا وحكي تري مشرين تانا وين الساوق أتا بغربور مدو أديات ما كو سلام يا صومالي ملك استو دوني ده جوكتان والسلام يا جوابها أنا بغربور مدو يرير كيسا كسوه نايني نوه جوابان روحيالها أنا صوت بردقين سمرونا صومالو دم باتاقير سوحاق بي ودق الله يا عيس لبدو دو دول كودا إنا إيغو ماموشان وطلادو ده يوغوان كيدا يووحي هالكي مرايا إن إيغو طلادا عيشان بي دونيا تاسونا وح عقدده او اساق انو قبناي اين جير نبا يراته صومالي انت جعل دولة نمدا قرن نمدا صوماليات من نمدا صوماليات ايو تاقيتان كعالم كصوماليات جعلنا وي تاقير ايسا سمرون صومالو دنبا تاقير لاسعانو ما لاسعانو داروت با تاقير اي صومالي كوانا صومالي او دن من ايلاي با تاقير دونا سمرون إني وحن نقدان إيه عيسى مامو سميستان دولة جبوتين قعان وين بيكولا ده هو أن قعان قوان إيسا مركا وح عاقا يقا كتاقن إنا دولة سمينو ولو أنك قبناي مجرت أدبان كو سلام إياه